waa hagaag daawadayaal, markana aan eegno arrin ku saabsan dhinacaasi guddiga doorashooyinka. iyadoo si weyn loogu dhagtaagaya wax kasta oo ka soo baxa guddiga doorashada, ayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan waxaan xiriir la sameeyey wariyaha telefishinka Hoon Cable Maxamed Cabdisheekh Ileg oo goolahanba isha ku hayay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay wararka la xiriira doorashada iyo guddiga doorashooyinka Somaliland wixii arrintaasi ay ka yidhaahdeen. Maxamed, haddii aad maqlayso, ku soo dhowow, waxaad nooga warantaa arrimihii ugu dambeeyey iyo halka ay wax marayaan macluumaadka aad haysa marka laga duulo. Cabdishakuur, waad mahadsan tahay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. waxay maanta kulan la qaateen abaar afartii galabnimo ilaa iyo shantii saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo iyagu cabasho soo jeediyey. maalintii shalay warbaahinta la hadlay kuna sheegay in cabashadoodii hore la dhageysan waayey, waxaana guddiga doorashooyinku si shirkooda jaraa'id ku sheegeen xalayba ay sheegeen in ay u furan tahay xisbi walbaaba inuu cabashadiisa soo gudbiso, inkastoo ay ugu xoog badnayd marka xaqaaiqa la sheegayo cabashada xisbiga mucaaradka ee wadani oo iyagu ay cabashada ugu badan jeediyeen kadibna taasi ay ka dhalateen. markay cabashada jeediyeen kadib, rabshado kala duwan oo dhacay xalayto oo ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Ceregaabo, balse haddana guddidu maanta waxay dhageysteen abaar afartii galabnimo ilaa iyo shantii galabnimo musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani iyo saraakiisha xisbigaas ayay dhageysteen, waxaanay kala hadleen oo ay u gudbiyeen cabashadooda sida uu guddoomiyuhuba shirkiisa jaraa'id ku sheegay musharaxuba oo uu sheegay inay kulankaasi ay wada qaateen. haddaba arrintaasi la xidhiidha kulanka ayaa markii uu soo idlaaday oo warbaahinta uu la hadlay musharaxu, kadib haddana waxaa abaaro salaadii cishaayi kadib ilaa iyo abaaro sagaalkii habeenimo kulan iyaguna wada qaatay. hadda isla kulankii un mid lamid ah oo mar labaad kulmay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cure iyo guddida doorashooyinka qaranka, kulankaasina waxa uu daarnaaun oo uu sii daba socday kulankii galabnimadii dhacay. ilaa iyo haatana lama ogo waxyaabaha muhiimka laga wada hadlay, cabashooyinka laga wada hadlay, iyo halka ay salka ku hayso cabashada rasmiga ah ee xisbiga wadani, iyadoo xisbiga mucaaradka wadanina uu sheegay inuu tabasho ka qabo doorashadii dhacday. balse qodobada muhiimka ah ee sida tooska loo taabtay ilaa haatan labada dhinacba midna si toosa uma taaban, walow ay jirtay bugaagtii ay soo bandhigeen ama buuggii ay soo bandhigeen xisbiga mucaaradka wadani oo ay sheegeen in lagu codeeyey, taasina guddida doorashooyinka ay xalaysaad wada maqlayseen ba ay ku tilmaameen in ay tahay dembi qaran. arrintaasina aanay dhicin, balse ay dabagelayaan haddii ay guddida ku caddaatana ay dembiga yeelanayaan oo ay arrintaasi dhacday, haddii ciddii sheegtay ay ku caddaatana ciddaasi dembiga ay madaxa qaadan doonto. balse ilaa iyo haatan lagama warqabo halka ay ku biyashuban doonto cabashada xisbiga wadani iyo saraakiisha guddiga doorashooyinka ee arrintaasi iyaguna dhageysanayay. sidoo kalena ilaa haatan waxa soo xaroonayay sanaadiiqdii kala duwanaa ee ka soo xaroonayay gobolladii degmooyinka dalka oo dhan, kuwaasi oo intooda badan ku soo ururay xarunta guud ee guddida doorashooyinka qaranka, isla markaasina komishaneerada oo ka kooban 7 xubnood ay intoodii badnayd ilaa 6 xubnood oo ka mid ah, sida uu sheegay guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranku, inay ku soo xaroodeen magaalada Hargeysa, aanay sii wadi doonaan dhageysiga iyo fariimaha ay u soo gudbinayaan asxaabta kala duwan ee iyagu arrintaasi dooda ka qaba, gaar ahaanna xisbiga mucaaradka wadani oo isagu cabashadaasi soo muujiyey isla markaasina u yimid guddida doorashooyinka. balse ilaa haatan lagama warqabo meesha ay ku biyashuban doonto natiijada rasmiga ah, waqtiga ay ku dhawaaqi doonaan guddida doorashooyinka, maadaama dadka Soomaaliland oo dhammi ay ka warsugayaan waqtiga go'aanka ay qaadan doonaan ah in lagu dhawaaqo natiijadii ka soo baxday 13-kii bishii Noofambar ee ay dadka Soomaaliland 700,000 oo qof oo kamidi ay codkooda ku dhiibteen inay u kala codeeyaan 3 musharax ee u tirtamaya jagada madaxtinimada. sidaasi darteed ilaa haata waxaa ka socda magaalada Hargeysa tirintii codadka ee ay tirinayeen xubnaha xisbiyada ka tirsan, inkastoo xisbiga mucaaradka wadani uu isagu ka baxay tirinta codadka ee magaalada Hargeysa. waxaa sida laga warqabo Hargeysa ka dhacay ama magaalada Burco iyo Hargeysa iyo Ceregaabada qalalaase kooban oo ay 2 qof ku dhinteen isla markaasina khasaare kale geystay. balse Somaliland marka laga hadlayo sida rasmiga ah, Somaliland inta badan waxay ku caano maashay hanaanka nabadgelyada iyo hanaanka isku tanaasulka iyo hanaanka isdhageysiga. marka inta badan
fikirka in arintaasi ay dadku warwar ka qabaan waxaa laga yaabaa inay ku soo ururto hanaankiisku tanaasulka iyo wada xaajoodka iyo is-ilaalinta iyo Soomaaliland inay ka wada dhaxayso dadka Soomaaliland ee aanay dan u ahayn dhibaatada iyo qalalaasu khibrad badan iyo faham badan iyo karti badan ay u leedahay dhibaatooyinka ay leeyihiin qalalaasaha iyo qalaankalka siyaasadeed taasi beddelkeedana aanu ay Soomaaliland ay u aragto inaanay dhibaatadaasi waxba aanay ka soo gaari doonin.